munaasabadani heerqaran qaran ee lagu dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliland ayaa sanadkiiba hal mar uu qabtaa ururka Sudra. Munaasabadani ayaa maanta ka qabsoontay gudaha caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Munaasabadani sidoo kale waxaa lagu xusaayay sanad guuradii 7-aad ee kasoo wareegtay aasaaska ururkani. Intii ay munaasabadani socotay waxaa abaalmarinno kala gedisan lagu doonsiiyey qaar ka mid ah dhalinyaradii ugu dadaalka badnay Soomaaliland oo ka kala socday dowladda, arrimaha bulshada iyo weliba halabuurka ganacsiga. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo ugu horrey wasiiru dowlaha wasaaradda kaluumaysiga iyo khayraadka badaha ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland iyo mas-uuliyiin kale. iyadoona munaasabadani lagu sagootinayay Axmed Maxamed Shaqalle oo ahaa aasaasihii ururkani. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii ku hadlayay afka ururka Sodra, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: Soomaaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo runtii suurageliyey inaan maanta ummadda wax u qabto halkana soo gaarto. Runtii 7 sano dabadeed hamigeygu wuxuu yahay inaan noqdo Axmed Siinaya mustaqbalka ee dhalinyarada. Hankeygu maaha gudoomiye, hankeygu maaha wasiir, hankeygu maaha mansab, hankeygu maaha maal, hankeygu maaha runtii mansabyo hoose, laakiin waxaan ku fikiraa inaan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay, waxayna yidhaahdeen: waxa ugu horreysa inaan ugu mahadcelino una hambalyeyno ururka Sodra, kasoo koo qofka ururka Sodra kaalin qaadkiisa muddada 7 sano ah oo runtii ah waqti aan yarayn marka laga hadlayo wax dhisid iyo dhaqid iyo horumarin. Marka laga hadlayo 7 sano inay dhalinyaro jirtay waa taariikh weyn. Runtii qof walba institution mas-uul ka noqda ama dhisid salaada wuxuu dareemi doonaa adeega ay leedahay inaad ummad kale afkaar kale mabaadi'a inaad isku hayn karto. Balanteedu waa diinta Islaamka. Ya ayuha annaas quluu laa ilaaha illa allah tuflihu. waxa weeye dadow laa ilaaha ila allah dhah, laa ilaaha ila allah micnaheedu waxa weeye nafyi wa tarbiid. waxay inaga nafiyeysaa inaynu shirki samayno, waxaana inagu sabdadaysaa ilaahay mayeelo ilaah kaleo xaq lagu caabudaa inaanu jirin. huwa alwaxiid aladii yastaxiqu alcibaada duuna siwaa, waa ilaaha quraya xaq u yeeshay inaynu caabudin. sababtu waxa ka qurdaa fii masiyiin. Waxariin Maxamed Kowsar, Star TV, Hargeysa.